Abdul aad baad mahadsan tahay, waan ku salaamayaa, waan idin kaga mahadcelinayaa runtii sidaad bulshada ugu adeegaysaan bahda Universal. Abaare 5 galabnimo ee shalay ayaa wiil Soomaali ah oo ku nool magaalo lagu magacaabo Würzburg ee ka tirsan dalkani Jarmalka, wuxuu weerar ugu adeegsaday tooray u geystay dad shacab ah oo ka dukaameysanayay goob ku taala magaalada Würzburg ee ka tirsan gobolka Bayern oo ay Soomaalidu u garan ogtahay Bayern Munich. Wiilka ayaa tooray dheer wuxuu la dhex qaaday dadkii shacabka ahaa ee goobta ka dukaameysanayay, wuxuuna ku dilay ilaa iyo 3 qofood, halka dhaawacuna uu gaarayo 5 qofood oo ay maxay idhaahdaa ii sheeg 2 dhaawac culus qabaan. Wiilka ayaa waxaa lagu sheegay magaciisa Jabriil, ilaa hadda sida ay xoogaha ay hay-adaha ammaanku baahiyeen waxaana lagu sheegay da'diisa sidoo kale 24 jir inuu yahay. Ciidamada amniga ayaa waxa ay sheegeen in wiilkan uu soo galay dalkani Jarmalka sanadkii 2015 bishii May. Qaabka uu weerarku u dhacayna, haddii aan sawirkaas siiyo, goob laga dukaameysta ayay dadkani ku sugnaayeen. Wiilka oo tooray wato ayaana maxay rabaa soo gala goobtii laga dukaameysanayay, isla markiina wuxuu bilaabay inuu tooray ku mudo amaba la dhex qaado dadkii goobta ku sugnaa. 3 qofood ee geeriyootay ayaa waxaa lagu sheegay inay dhammaantood yihiin haween. Markuu qaabkaas weerarku u dhacay, waxay bilaabeen dadkii goobta ku sugnaa inay sameeyaan social courage oo ay ka hortagaan amaba joojiyaan ninkii weerarka geysanayay Soomaaliyeed. Sida waana suurtagal inaad ka daawateen baraha bulshada, dadkii shacabka ahaa iyo ninkii tooreyda watay oo kolba dhinac isku ceyrsanaya. Markaana waxaa kasoo gaaray goobtii ciidamadii amniga. Markuu baxsay is yiraahdana waxay u adeegsadeen maxay idhaahdaa rasaas ayay ku fureen, waxayna kaga helay shalab rasaastaasi lugta, kadibna halkaas ayaa wiilkii lagu qabtay. Marka waxaa jira warbixino dheeri ah oo kasoo baxaya qolyaha maxay idhaahdaa hay-adaha caafimaadka ee dalkani Jarmalka ah iyo sidoo kale hay-adaha amniga. Waxaa ka mid ah wararka la xiriira hay-adaha caafimaadka in ninkani maskaxiyan u xanuunsanayay, sidoo kale maalmihii dambena uu ku noolaa goobaha ay ku nool yihiin dadka bilaa guriga ah maxay idhaahdaa dalkani afka Jarmalka lagu yiraahdo Obdachloska. Sidoo kale waxaa jiray in ninkani sida la sheegay uu aad isugu buuqsanaa oo maxay idhaahdaa ii sheeg ciidamaduna ay yaqaaneen laakiin kumaysan ogeyn dembi hore oo uu geystay. Ilaa hadda xoogaha hay-adaha booliisku ay soo saareen way sheegeen ninkani way yaqaaneen, laakiin waxay ku ogaayeen inuu yahay nin maskaxiyan u xanuunsanaya. Arrinta laakiin hadalhaynta ugu badan dalkani ka abuurto waxay tahay ninkani markuu weerarka geysanayay wuxuu ku dhawaaqayay kelmadda Allaahu Akbar. Kelmaddaasina sidaad ka warheyno waa kelmado ay horey u adeegsadeen dad dalalkan Yurub amaba Ameerika weerara ka geystay, weeraradaas oo ay sheegteen qolyaha ka dagaalama Bariga Dhexe. Marka arrintaas waxay noqonaysaa arrimo badan oo la xiriira qofkan wuu xanuunsanaa, xanuun hayay aawadeen, ayuuna weerarku gustaa, shakiyo badan ayaa ka imaanaya. Marka wax waro ku saabsan faahina oo ay kasoo saareen hay-adaha amniga, wax waro ku saabsan in weerarkan uu xiriir leeyahay kuwii ururada xagjiriinta ay ka geysan jireen wadamada reer galbeedka oo hadda soo baxa ma jira soomaa? Ilaa iyo haatan baaritaanadu way socdaan. Warbaahinta dalkani waxay qoreysaa maxay idhaahdaa ii sheeg in weerarkan uu u ekaa marka la fiirsho qaabku u dhacay weeraradii ay geysan jireen qolyaha maxay idhaahdaa ii sheeg ee ka dagaalama Bariga Dhexe amaba weerarada hore uga geystay sida dalka Faransa ama dalal badan oo dalkan Jarmalka uu ka mid yahay. Laakiin hay-adaha amnigu weli ma soo saarin weerarka inuu yahay inay ka dambeeyaan dad ama kooxad dibadda ka ah dalkan Jarmalka. Laakiin marka la fiirsho eray uu ku dhawaaqay sidaan kuu sheegay, shakiyo badan way abuureen. Ninkanina maskaxda maadaama uu ka xanuunsanayay waxaa dhici karta ii sheeg in xanuunkaas haye aawadeed iyo isku buuq badan u hayay inay arrinta sababta. Waaye Nuur, waxaan ognahay in Soomaali badan ay ku nooshaa Jarmalka, weliba muddooyin ku dambeeyey wadamada Soomaalida tahriiba ay iska dhiibayeen Jarmalku ugu horreeyey oo Soomaalida badana qaabilay qaarkoodna sharciyada uu diiday. Ka waran dareenka dadka Soomaalida ee arrintan iyo saameynta ay ku yeelan karto?
wadmahadsanta cabdullaahi waxaa jiray runtii keliya maaha soomaalida dalka jarmalka markii weerar noocaan oo kale uu ka dhaco qaaradan yurub dalalka yurub soomaalida joogto dhan amaba dadka soo galootiga isku sii xanuunkaas u dareemaan maxaa yeelay waxay u arkaan inay hal doon wada saaran yihiin oo dadka shacabka ah ee ku wada nool yurub waa dad aad meeriyaha ugu xiran oo markay dhibaato dhacdo isku qaab uga falceliya marka way jirtaa dalkani jarmalka aada waxaa usoo gelaya waayadii dambe soomaali qaabkay doonaan baha ku yimaadaan waxaa jira soomaali ardaya oo waxbarasho dalkan u timaada sidoo kale waxaa jira soomaali faamilo ah oo dadkooda la midoobo oo qaabkaas u yimaada iyo soomaali siyaabo kala duwan usoo gasha dalkani jarmalka ama uu ka mid yahay sidaad sheegta tahriibka laakiin shaki kuma jiro waxa ugu yar oo maxaa yidhahdaa isha uguna saameyn badan arrintani yeelan karto waxa waaye inay kor u kacaan axsaabta midigta fog aadka u naceb soo galootiga iyo qaxootiga maxaa yeelay falalkan oo kale haddana already wayba bilaabeen inay dacayadahooda u adeegsadaan falkii shalay ka dhacay magaalada Wolfsburg oo waxay leeyihiin waxaa ka mas-uula siyaasad xumida hogaamiyeyaasha dalka bidixda aad buu umaadsanyahay kaasi wuxuu ahaa Nuur Shariif shaacir oo ah suxufi ku nool waddanka Jarmalka oo iga warramayey weerar wiil Soomaaliyeed uu ka geystay waddanka Jarmalka kaasi oo uu ku dilay saddex qof iyadoo weerarkan uu adeegsaday tooray tiro shan qof oo kalena ay ku dhaawaameen.